waxaan mahadcelinayaa labadan tiim ee GPLG-ga ka socda, UCNDF iyo ILO. Run ahaantii Joy Programka waa labada hay'adood ee wax taabagal ah oo ummadan dhaxalgal u noqday qabtay. Run ahaantii waxna waa wax huhaaya, waxna waa wax la taaban karo. Degmada Buurima mashruuc ay labadan hay'adood nagala qabteen nolol ugu horreysay ma jirin. ILO iyo UNCDF labadaba waan mahadcelinaynaa. Run ahaantii shaqo abuur badan bay ka sameeyeen magaaladan mashaariicdii ay nagala shaqeeyeen. Hadday noqoto xaggii adeega ummadda, hadday noqoto xaggii dakhli koruqaadka, hadday noqoto xaggii aqoonta capacity building-ka, hadday noqoto mashruuca ay qabteen oo tahriibkii aad wax uga taray oo shaqo abuur badan u sameeyay dhalinyarta. Maanta aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntu meerka Buurimana soo dhoweeyey, inaan u aragnay barnaamijyo badan oo ballaaran, inaanu aragnay dayactirta magaalada iyo waddooyinkii la dhisay iyo faa'iidadii u keeneen reer Buurima. Aad baan ugu faraxsannahay shantaas sannadood iyo intii dheereed aan shaqaynaynay. Groundka stadiumka hadda aan joogno ee JPLG ka shaqaynaysay, waxaan ku faraxsanahay inuu meerka isagana intii aynu anaga gelinayo een ahaan inteedoo kale inay iyagana meesha ku dareen lacag gacan hawl dowladda dhexena. It's fantastic to see all the developments that have happened in Buurima. Very positive for young people as witness in this beautiful stadium, the road construction that's going on, the burkheads and the different bridges. You see that Buurima is growing in a very positive way. We're very happy with the leadership